horjeeda dawladda Soomaaliya iyo qarannimada umadda Soomaaliyeed laguna garabsiinayo Itoobiya oo ay qabanayso xukuumaddii dhammeed ee lafta gariin uu hogaaminayay eelay maayad khuluujana Al-Shabaabka nimanka gabdhaha Al-Shabaab u dhoofinay gabdhihii dhaleen miyaan gabdhaha Itoobiya u dhoofinayn nimankaas koonfur galbeed waa dayuusiin weyn raxweyntu eelaydu waana Shabaab maantana wixii la qarsan jiray waxay taagan yihiin baddan Saylac bay ku taalaayo samaroon baa iskale maxaa naga qusay annaga Itoobiya abaal bay noo gashay Itoobiya abaal bay nagu leedahay waxaas wax kale ma waa ku xumeyn xashiiq maxamuud oo nin hawiya waraada badan la qaatayna maawiya iskale male waxaas iskale samaroon iyo Saylac bay ku taalaa laakiin ana iskale oo Yaquub Siyaad kuwaan eelayda aaba iskale wiil kasta oo Soomaaliya iskale badda Saylac ku taala erto in Itoobiya qaato Itoobiya ilaahay bad ma siine se madaxdeeda ku siisa waa taa inay yiri hormaaha Soomaaliya taageera warshana shuur baa ku dhegana taageera xalay Itoobiya waa tii ay tiri Xashiiq Maxamuud wuxuu ka taliya shabeellada dhexma iimaan karo warka Itoobiya macnaheedu waa maxay waa daaroodna gacan kuma haya Xashiiq Maxamuud saasi aaminsan yihiin annagu daarood ma nihin maxaa annagu nahay marka anno ma hablaana daarooda rag daarooda ma nihin rag Soomaaliyeed ma nihin waxa ay Itoobiya ay sheegaysa marka uu Xashiiq Maxamuud uusan gacan ku hayn daarood digri iyo mirifle iyo isaaq oo kaliya xamar kaliya ka taliyo abgaal inuu yahay Xashiiq Maxamuud saas weey Itoobiya warkeed iyo Omar Khan tifray marka eelayda Omar Khan tifraysa reer guro Omar Khan tifraya kuwii gabdhahooda dhoofin jiray baa Omar Khan tifraya gabadhiisa oo dhalay buu Al-Shabaab nin ah oo duur ku jira oo deegaankiisa Hargeysa khaniisnimo carruurta lagu baro kasoo duulay oo dad hantidooda kusoo duulay buu gabdhiisa u soo diraya ma Itoobiyaan buu gabdha ka ceshan karaa marka waa may waa dayuus haddaad aragtid raxweyn iyo koonfur galbeed waa dayuusin Soomaali ayay ka degilaa hadda kor waa idin sheegay nimankaani ummadda Soomaaliyeed inay hagaagto ma rabaan waa cadow ummadda Soomaaliyeed weeye oo wallaahi maanta waa ka marka xudur bay ku qabteen banaan bax weyn deegaanna Al-Shabaab ka haysta Itoobiya hadda wax tartaxtaa dhulka waa ku haba ku wareejiyaan may hal inta dhamaan ka saaraan Al-Shabaab ma dhacayso Shabaabkan waa la shaqeystaan Itoobiyaanna waa la shaqeystaan cadowgooduna waa daarood iyo hawiye raxweyntu wallaahi bay is cadow kala lahayn maanta marka xudur baa lagu qoto banaan bax ninkii lafta gareen ahaa waa idin sheegay lafta gareen ninkaa laftiinagaa buu qaadaa isaga iyo dani iyo waa isku tiim wey isaga iyo dani iyo raggaas waa isku tiim wey waa ragga dalkan ka hagaagilaya oo aaminsan Itoobiya inay kursi uga tuuri karto Xashiiq Maxamuud waa ayaan dara markii lixaad kada fadlan muuqaalka isgaarsiiya tusa dadka in dowladda Soomaaliya ay leedahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Itoobiya warkeedana aan dhag u dhigeen Itoobiyada annaga noo jawaabaysa ele xasan halka abiy axmed xaggee ka taliya sideedda kelin ee Itoobiya dagaalaha ka socda inta sideed kelin baa dagaal ka socdaa sideedda kelin nin dagaalka xaafadiisa gubanayso baa aniga iga shakeenaya guriga iyo Soomaaliya wiil abtigiisa halkaasaa mareynaa marka ninkaana waa iska qabanayna ummadda Soomaaliyeedna in la tuso wey lafta gareen waxa bakaaraha xataa canshuurta diida waayaga waxa Al-Shabaabka soo geliya oo isqarxinaya waayaga waxa ay Soomaali ka degradaana waa eelayda wey wallahi eelay ma yadkhulul janna diinu rabbul kacba halkaasaa unaysiin horta ninkan waa nin warsan geliya waa Nuux Cumar saddexdii bilood wuxuu tagay Hargeysa Faisal nin la dhaho oo sagal gabar la dhaho ma wariya ma aqaan Faisal la dhaho aabeed oo sixiroola ah oo Hargeysa jooga horta ninkaas sixir ku sameeyay ninkaas waa hadlaya xalay wiilkiisa baa la dilay waa loo tagay waxa la yiri war waxaan wax la aqbali kara ma aha uu leeyahay wiilkeyga danta qaranka ka weyn uu dhinto ku leeyahay nin baad kor wax laga hayaa warida inta laga gadanayo car isnuugaas ka deeso inta rida laga iibsanayo carbil isnuugaas ka deeso waxa taasi dhalinyadan aan ka tacsiyanaya afar qof oo gaari barabkiisa saarneyd oo beesha warsan gali u dhalatay baa maantayto xabal la dhacay saaka waa saakadan wey xalina dad baa lagu laayay shalay iyo daradna dhimashadu waa socotay horta markan loo ku celinaya hadda kor roo dhulbaanta ay warsan galigu isaaqu si fiican uma kala baran dadkan laakiin anaa kala baraya wallaahi dhulbaatay warsangeli dhulbaata macaan wallaahi dhulbaatay warsangeli labada dhulbaata macaan laakiin warsangeliga xun warsangeliga subax uu ka dhaqaaqo oo ku qoonsado oo arkay inaad sharaftiisa insigiisa aad ku tahay duulaan
وها وتركي ماتيرتين كديدي والله وسعود عساق كاين ورسنجلي اما وضي عن قنب كاه مخنود كاه كسر نحلة عساقو اما هرقل كلا او كوان اذا ما حد هرقل لدى ايو هرتيق ايو ماشي تشوغا حد حوغا لالوش السيع والله عيدا ورسنجلي واول لبعد كسو وجهان ايقا ايدين كنا كو هرقل لدى ما انت عساق او قور صلاح يا iyo Soomaaliland aan kala gelinayn ba soo socda idan waxa soo socda Wilson galiyo dulbaantare oo afarta koona magaalada ka soo gali doona aan gabar iyo wiil la reebi doonin waxa maanta aad meesha ka sameysan saaka u dambeysay afar qof aan lagu diray xalay waxa lagu diray ninka aad hadlay ee maqnuudka wiilkiisa aan lagu diray oo waxa kale lagu dilay dad kale oo haldoorkii iyo ilidkii deegaanka ah aan lagu diray Soomaaliya markaa markaanti ka ahaa adii isaaq uu heesay in maalo bisii xoolahi maxaa bisii aan loo qabto aru arag sheegayay walaahi isaaq gabdhay leeyeen horta rag male hada rag leeyeen ninku waa ninka colaada iyo nabada iyo waxa soo dhan waa ninki kala garanayo weeyo laakiin nin aan colaad aan shaqo ku lahayn ba colaada ka shaqeeya sida isaaq oo kale laakiin dabba ku ayaarisa warsangali waa dab walaahi geelan direed waa lagu gubtaa warsangali maanta dabka idinka shiday haddaan dab la shidin baa liqiiq ma yimaade waxa aad ka heshaan ani waxba iga siinin waan dhamaan mada su'aal idu sheegaya odayga xunka hadda hadlayay iyo xoogaa horgalo warsangali way leeyihiin ama baraha bulshada ugu jiraan ama meelahaas kale ha ka qaylqayliyaane warsangali dad u dhutinaya maaha afar warsangali alaa ku hadlaya ama afartiyad baa alaa ku hadlaya ereg gaabo labadaa reerood xalayna waa sheegay ma wada qaado wixii meesha ka yimaada mas-uuliyadeeda xisaaq baa qaaday wallaahi baa annagoo hartiya balan aakhirana loo weydin ilaahay oo rabbi oo raxmaanow maanta waa maalin jimcaaye nabad isaaq ka timina ma rabno isaaqa nabadda ay ku baaqayaan dooni mayno nabadda isaaq barta u dhigay bar ka fog baan u dhigaynaa waana la isbaranaya waana halkan kala hadlaya dhammaan jabaahiirta kala hadlaya oo wiilka gacma yaro uu dhalay wiilkaas kuleba nin aad dhashay kuma dhalin ninkaana nin ma dhalin nin rag u ahaa wiilka dhintay jamaahiirta warsangeliya dhulbaanta la hadlaya wiilkaas labaatan inuu cisaaq iyo soddon cisaaq u dhigmaaye wiilkaas sida uu dhaqsiyaa badaha loo aaro wiilka waxaa la hadlaya raggii magaca weynaa baan la hadlaya nuux cumar baan la hadlaya nuux cumarow maqnuudkaas idima matalo ama boqor ha sheegto ama wax kale ha sheegto ism ism loo waayo baa baayaro galaadka waxaa la leeyahay kan nuux cumarna ma matalo wiilkiisana ma matalo wiilkiisana anaa matala oo u hadlaya wiilka loo aaro oo looga aaro ragga cisaaq ugu qawaamiirta ama odayaal ha noqdaan ama ilid ha noqdaane ha looga aaro in cisaaq dhagay dhaban ay ka qaadaan wiilkaas ee gardarada iyo abdarada ay ku aadeen fariintaas aad idin soo dirayaa nuux cumar waa ogahay inuu nuux cumar waa aqaan niman aarsanaya niman aan ooyeen niman aan barjeec iyo cantaata aan ku aqaana maaha waa rag aan afkooda ku hadli kara weeye anigana qowlkayga aan beeninayn weye waa dhow aan ka dhigan qolkiiyo qol habar iska hadashay waa idiin bogaadinayaa meeshaas colaadaas bilaabata cisaaq bilaabay kuwii aftari lahaa anagu mani kuwii waxaanu nahay baasiin ku shubi lahaa maalin kasta oo wiil dhintana baasiin buu yahay dhiigga wiilkaa daatay kuwii maanta dhintay wiilkaa xalay dhintay kuwii daraar dhintay yarkii kale ee dhulbaanta ee dhintay dhammaantood waxa ay noo yihiin baasiin colaadan lagu shubayo ninkii aragtaan hartiya oo nabad ka hadlayana meesha ku aragtaan afka ku jabiya nabadda cisaaq odayaashoodu diideen oo maanta wiilashii annaga ee rasaasta ku fureen oo tacshiirta ka dhigeen ay leeyihiin barabakis baa la gadoontay muxuu yahay barabakiska markuu cisaaq arka gadoomaya maxaad gaarii dhashiika ku jarjareen bay ku leeyihin barabakis baa buu ahaa meeshaan marka nimanka cisaaq yaanna horta wasbaranayna anuu dhimaayo garxajis munaafiq ma ahi anuu cisaaq habar jeclaanaan jeclayn garxajis baana jeclayn habar awooshoodaan jeclayn habraha waxaan rahay anugu nin u noqdo anoo oday hartiyad ah oo garaadka yacquub ah ma waxaan rahay inaan habrahaas nin u noqdo tolkayna waa maqlayaa nin iska hadla maaha nin tolle maana qodobka halkaas aa gudbay waxaan dul istaagayaa muuqaalka isgaarsiiyo meeler gaarsiiya waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii waxaa hadlay galmudug cali ciid halkana ka salaamaya laandheeri mareexaan baa hadlay waxa uu sheegay maalintii isagii qoorqoor imaanayay wiilka reexad saleebaan in meeshan ee sahal qoriyo aan ka ah iyo wasaaradu ugu imaan
وقال شيرو وران شيء وريسي ونيك بحي وعي مرخان تفرج لا مرخان تكاهو على الدين وعي مرخان تفرج دين بق كلنا لا يا حدا قال كعيو وذاك حاف الدين بق كلنا قاد بنقول شري سعد قاد بدن بنقول شرين قريب بدن وكراء بنقول شرين ملحتوية ملاحين مانول بعنا درس لا درس كا ولا كور هيسا كور هين شرني ما أنت قل مدوك أروح ويدينا شرته هذا درس كنا أما أنا أما حكومة دبتوا ولا أنا حكومة دم عارض عن كوا بتوا لكن أفك الشعب كان كوا الله لما هذا الشعب ما أنت تو لما هذا بدول النما يترتن إيوه يتشالن شقروه بدل ما كنا حجره مرجع على عيد وركي يا سمر خانتي فري قل مدوك ما أنت ملحتوا يو يله قل مدوك ما أنت وزارة له قل مدوك ما أنت دكدة الشقيرة يسه ويجور بوساس في حكرس ودقي شتي عشورتي على عيد ونمر ريحانا يقرقر بأسبارة نوريك تين إيش تال أسبارة نوريك تين وبلسوا بقاعدينية أفك الشعب كا أنا وقوا الله يا نمكاس قل مدقون واحد الله يا هاي نمكاس مكان ما رنو يجوا نجا مارمان قرقر شقوي كيسكروا سقف سكرة على عيد ونمر ريحانا إذا أي واحد سيء هنطلع ويجر على الصدع شقوي كيس يبرفت كيسوا سقف سكرة لكن أنا ودانا الشعب كقل مدق ميان كمارنا ريسو قر ميان كمارنا على عيد يقرقر والمحاف يسعد كي شلي شنت مدح وينه وعالم وعبد قيديد وإيش وحاف وعبد قيديد وعالم وشنت مدح وينه سومري مد مالنا مدل السي كوتشرو إلا إنه دين وكو قيلا معه مرك ووضع عاد الله قاتنا ما قش لما كان سعد كوا ووضع عاد الله هي قاتنا مره مرك ما أنت قل مذوق قروح بدن أو كوب كي تشامبيون كقاضي أو هسي هو قروح بدن الله قاضي وما حولي بشيء سود وين عسومة يدتكي أو تصي قل مذوق إن على كلا لهين لجوس كله وري بعرف تشوجا كحجين كاس أنا يعني كأنا نادر كيا أفكي سامكو الله يا أنا مرة حارة ونسمع تشوب قل مذوق نك يقوم تلويه runtii warka ma aad sheegana waa war ugu markaanti furayay wi anuu nimankaas dhaqaalana kama helo markii runta laga hadlo ilaahay dirti loo hadlo waa maalin jibaa laakiin waxaan jeclahay waxa weeye wanaag galmudu sharafta isaa galmudu baa jeclahay galmudu oo hagaagtay oo dawlad noqotay oo aabi federaal ka noqday baan anuuna dariski ahay baa wax ku ah laakiin galmudu oo duntay oo burburtay anuu nabad heli maayo caafimaad ma heliyo مشاريع يا هرمر يا دلك إنه هاي أنا قريب كمان نقوم كرو